wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland waxa uu tababar u furay xubnaha ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland oo ka kala socda deegaanada maamulkaasi jaamacadda Ibraahin ayaa warkan garow ka soo diray xarunta wasaaradda waxbarashada ee magaalada Garoowe waxa ka furmay tababarka tababarayaasha oo ujeedkiisu yahay in xog dhab ah wasaaraddu ay ka hesho guud ahaan tirada ardayda macallimiinta iyo goobaha waxbarasho ee ku yaala deegaanada Puntland aqoonsiyadaasiga oo socon doona muddo 3 bisha ah waxa loo qabtay gudoomiyaasha waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo waxa sidoo kale ka qayb ka ah mas'uuliyiinta ka tirsan xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxaana ugu horeyn halkaas sharaxaad ka bixisay agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda ee wasaaradda Asma Cabdiqaadir Maxamed tababarka tababarayaasha oo lagu aruurinayay xogtii sanadlaha ahaa ee ilaa intii hadda hore waxaan soo dhameeynay 2013-2014 xogteedii ee waxaan dissemination lagu sameeyay ugu dambeyn shalay waana la dhameeyay walhamdulillah maanta waxaan ujeed halkaan u joogno waa in xogti cusub ee la bilaabo sanadkan insha Allah waxa la soo aruurin doonaa 2 sano 2014-2015 tobarkii tobarayaasha oo hadhow insha Allah tobar doona maamulayaasha iyo dadkii xogta laga soo aruurinayay maanta ayuu noo bilaabanayaa waana wada ognahay in xog markii la aruurinayo qiimihii noo leedahay hadeen qorsho iyo siyaasad bal ma dejin karo hadii aan xog sax ah haysan qorshihii iyo siyaasadda waxay noqonayaan mid aan wax sax ahayn ku base gareysneen tira sax ah marka in idoo muhiimadaas noo leh xogta wa insha Allah in tobarkaas maanta noo bilaaban doona wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshur aw Yusuf Ciise oo la hadlay xubnaha ay ka qayb galay aqoonsiyadaarsiga ayaa xusay sida ay muhiim u tahay tayeynta waxbarashada Puntland runtii aad iyo aad baan in ka mahadcelinayaa workshopkii haddii 3 maalmood oo hore socday oo sida xilkasnimada aad uga soo baxdeen runtii warbixinta lay keenay runtii 3 maalmood wax weyn oo aad iyo aad u qiimo iyo qaali badan ayaad maartay aad ka soo shaqeeyseen maantana kala galaya runtii waa kii ugu important sanaa oo waa continuation of kii hore waliba aad iyo aad bay aan maartay in kaga mahadcelinaya workshopkan waayo sababtu waxay tahay waa workshop markii la soo gudbiyo aad idina u gudbinaysaan intii kale oo gobollada ina ka jirtay oo dhan seminaaraduna runtii waa continuation of indication weeye waayo qofka wax casri ah madaxiisa soo gelisaa oo xog badan oo ka baahsanay oo meelo badan ka doon lahayd oo soo urursa weeye waxaan u maleeyaa buuggaas laga soo saaray qaybta policy and planning ka aad aragteen waa buug aad iyo aad u fiican waana kii idinku aad ka wada qayb qaadateen inuu la soo gaabiyey aad iyo aad baan inuu ku mahadcelinayaa sida habsamida leh waad workshopkii horena u baartay aad uga shaqeeyseen kan 3 maalmood dir soo socdana insha Allah waxa rajaynayaa guul baan in rajaynayaa insha Allah tobabarkan ayaa lagu wadaa inuu wax badan u faa'iideeyo dhammaan ka qaybgalayaasha isla markaana uu kor u qaado tayeynta wasaaradda waxbarashada gaar ahaan tobabarayaasha ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland jaamacadda Ibraahin Somali Channel Garoowe